بسم الله السلام الله عليكم كسو دوادا مدن يا العاشركي لحي افرتناد براكتس اند بروجريس وانا جو ادن انجليزا ادي سو غارسينيا اكسبنسيف اند انكمفورتابل When a plane from London arrived at Sydney Airport, workers began to unload a number of wooden boxes which contained clothing. No one could account for the fact that one of the boxes was extremely heavy. It suddenly occurred to one of the workers to open up the box. He was astonished at what he found. A man was lying in the box on top of a pile of woolen goodies. He was so surprised at being discovered that he did not even try to run away. After he was arrested, the man admitted hiding in the box before the plane left London. He had had a long and uncomfortable trip, for he had been confined to the wooden box for over 10 hours. The man was ordered to pay £345 for the cost of the trip, and the normal price of a ticket is £230. علامه العجيب صار او دبين عشر كان waxaa way waa 10 la yaab laakiin waan ogaan doonaa sharciyana waxa uu ku dhisan yahay ficilada raacaya meelayaasha nahwa ninki yaqana ficilada raacaya meelayaasha ayuu inta badan u diirada saaraya expensive qali an iyo uncomfortable raaxalaan ha wa adigo wax qali ah dhiiba ama lacag qali ah dhiiba haddana aadan raaxaysanin sidaasi ayaa loola jeedaa comfortable macnihiisu waxa weeye raaxo leh weeye uncomfortablena waxa weeye aan raaxo lahayn comfort waa raaxada comfort waa raaxo waa magac weeye comfortable waxa weeye raaxo leh ama lagu raaxaysan karo weeye uncomfortable aan raaxo lahayn expensivena waa qaali expensive qaali aan uncomfortable aan raaxana lahayn When goortii a plane goortii dayuuradii from ka timaaday London markii dayuurad ka timaaday London arrived ay soo gaadhay at Sydney Airport airportka caasimadda ama qaaradda dalka Australia ee Sydney markay soo gaadhay walker shaqaaluhu began waxay bilaabeen to unload in ay dejiyaan rarka unload waxa weeye dejin marka gaari raran rarka laga dejinayo dadka xamaaliga ay bilaabaan inay wax ka dejiyaan ama dayuurad ama maraakiib iyo wixii la mid ah ama doon ama xataa kareeto gaari dameer When goortii a plane dayuuradii from ay ka timaaday London goortii dayuuradii ay ka timaaday London arrived ayna soo gaadhay at Sydney Airport airborka Sydney markay soo gaadhay Sydney Walker shaqaaluhu began waxay bilaabeen to unload inay dejiyaan a number of wooden boxes a number waxa weeye tiro weeye wooden waxa weeye alwaax xaysan alwaax ka samaysan weeye wood waa alwaax wooden alwaax xaysan boxesna waxa weeye sanaadiiq ama sanduuqyo sanduuq waa af soomaali waa kali jamac marka laga dhigayo sanduuqyo waa la dhigi karaa sanaadiiqna waa la dhigi karaa af soomaaliga hodana marka waxaanu leenahay Walker shaqaaluhu began waxay bilaabeen to unload inay dejiyaan a number tiro of wooden boxes sanaadiiq alwaaxa inay dejiyaan ayay bilaabeen which sanaadiiqdaasoo contained sanaadiiqdaasoo ka koobnayd weeye ama ay ku jidhay clothes dhar dhar macnaheeda dhar unbaa ku jiray no one qofina could account qofina ma uusan miisaami karin ama ma uusan tiri karin ama tiro ahaan qofina ma uusan sheegi karin for the fact xaqiiqda that one of in mid ka mid ah the boxes sanaadiiqdu was extremely heavy uu si xadhaafu uu cusla macnihii qof sheegi karaahu culayska inta uu leeg yahay mid ka mid ah sanaadiiqda qof sheegi karaa culayska xadhaafka uu leeyahay xaqiiq ahaan intaas oo kiilo ama intaasoo kilogram ayuu ahaa qof dhihi karaa ma jirin mid ka mid ah macnihii sanaadiiqdii alwaaxda la dejinayay mid ka mid a ayaa culayskiisu saa'id ahaayo qof xaqiiqda culayskiisaasi uu ahaa sheegi karaana ma jiro weeye no one qofina could account
qofina ma uusan macnihii miisaami karin ama ma uusan tiri karin for the fact xaqiiqada that one of mid ka mid ah the box sanduuqyadu was extremely heavy oo aad u cusla. Qofna culayska xadhaafka uu sanduuqaasi lahaa mid ka mid a sanaadiiqdaas la dejinayay dayuuradda laga dejinayay mid ka mid a culayskiisa qof qiyaasi kartaahi ma jirto weyn ma jiro. It suddenly durbadiiba weeye marka akrad waxaa dhacday durbadiiba waxaa dhacday to one of mid ka mid ah waxaa ku dhacday the workers of the workers mid ka mid a shaqaalihii ee wax dejinaya waxaa ku dhacday ama waxaa dhacday weeye it suddenly durbadiiba akrad waxaa dhacday to one of mid ka mid ah in uu the workers ee shaqaalaha open uu furo up the box sanduuqa mid ka mid a sanduuqa inuu furo ayay dhacday weeye. Shaqaalaha mid ka mid a ayaa sanduuqii furay oo culayska badnaa. He was isagu astonished. Waa uu la yaabay, waa uu la amakaage. Astonished waxa weeye la yaabid waa astonished waa baasti. Astonishing ayaa ficilka uu caadiga yahay. Marka he was astonished. Waa macnihii la yaabka marka aad wax aad ula yaabto ayaa loo isticmaalaa astonish. Ha. Oo xataa mararka qaar aad la argagaxda weeye la yaabkaasi. He was astonished. Waa uu la yaabay at what he found. Wuxuu uu ka helay. Wuxuu helay. Ha. Macnii sanduuqii markuu furay cuslaa waxa uu la amakaagay oo macnihii yaab ku noqotay wixii uu markaasi kala kulmay uu ka helay. Amaan nin ayaa was lying. Nin ayaa yiilayba in the box sanduuqa. Sanduuqa nin ayaa dhex yiilay sidii alaab oo kale u yiilay isagana sida alaabta ee u macnihi sanaadiiqda loogu raseeyo oo kale ayaa sanduuqaasi u dhex jiifay weeye ninkaasi lay oo lid ayaa la yidhahdaa ama nin ayaa was lying nin ayaa oolay ama yiilay in the box sanduuqa gudihiisa on dushana top qaybta macnihi on top ninkaasi macnihi on top qaybta kore qaybta korena of a pile waxaa macnihii on qaybta kore of the pile pile ereygaas waxaa loo isticmaalaa marka shay lasoo qaado wax la duldhigo ayaa pile la yidhahdaa marka waxaa la amaan nin ayaa was lying nin ayaa yiilay in the box sanduuqa on waxa uu dul yiilay top dusha of a pile dusha sare halka ay yaalaan of woolen goodies ee alaabta suufka ah ha macnihii alaab suuf ah ayaa ma arkaysaa sidaa macnihii sidii suuf oo kale u yaalay dushiisa he was isagu so surprised aad baa loola yaabay he was isagu nafsadiisa so surprised aad buu u yaabay at being discovered sida macnihii loo arkay ama loo ogaaday that he did not even try isaga xataa wuu yaabayo markii la arkay xataa waxaa dhacday inuusan isku dayin to run away inuu cararo iskuma uusan dayin mararka qaar marka aa yaabto korontada way kaa tagtaa ama wayrka sidaas darteed macnihii haddaad islahayd xataa haddii lagu arko meeshaan ka carar ma carari kartid after he was arrested kadib markii la xidhay the man ninka admitted ninku wuxuu soo galay hiding isagoo ku dhuumanaya in the box sanduuq sharaxaada laga sii dhiibaya before ka hor intii the plane left ka hor intaysan dayuuradda kasoo tegin london dayuuradda intaysan london kasoo tegin ka hor ayuu ninkan soo galay weeye the man ninku admitted waxa uu soo galay hiding si qarsoodi leh ama isagoo isku qarinaya in the box sanduuqa dhexdiisu soo galay before ka hor intii the plane dayuuraddu left london aysan london ka tegin he isagu had waxa uu soo qaatay a longer and uncomfortable trip safar dheer oo dheer oo dheer oo haddana aan raaxo lahayn buu soo qaatay sanduuqaasuu kusoo dhex jiray intaasoo saacadood dayuuradda hawada ku jirta waa raaxo la-aan waa waqti dheer for he had been confined for ku eg isagoo ku ekaaday weeye marka macnihii isagu
safar dheer oo aan raaxo lahayn buu soo qaatay. Oo sababta keenaysa inuu safar dheer raaxo lahayn uu soo qaato waxaa sabab u ah for he had been confined, inuu isagu ku ekaaday to the wooden box, sanduuqa alwaaxa ka samaysan, for over in ka badan 10 hours 10 saacadood. Raxmaan macnihii ninkan diyaaraduu soo raacay, laakiin ma uusan ku raaxaysanino sanduuqaasi ma soo dhaafin weeye, sanduuqaasi uu ku jiray 10 saacadood, sidaa darteed ma uusan raaxaysanin weeye. Confine eragaasi tu baa raaca, confinedu waxa weeye ku ekaansho weeye, ku ekaansho, u ekaansho maanaya weji weji u eg maan. Tusaale ahaan markaa leedahay a wife xaasi mastaged waa inay heshaa, alimony meher waa inay heshaa, hapilement marasho waa inay heshaa, an biil iyo masruuf ama biil waa inay heshaa. Ha, the man ninku master give custody waa inuu daryeelaa ama uu daryeel siiyaa to his wife, xaaskiisu waa inuu daryeelaa, because maxaa yeelay she has a right, xaq ayay ku leedahay from him, isaga xaq ayay ugu leedahay to give custody, inuu daryeel siiyo, and compared with inuuna ula dhaqmo with her well, si wanaagsan inuu ula dhaqmo. But and also sidoo kalena a wife xaasi must respect, waa inay xushmaysaa her husband, ninkeedu waa inay xushmaysaa, must not say, waa in aysan ku dhihin fierce words, erayo duri kara to his wife, to her husband, ninkeeda erayo duri kara inay ku tiraada maahan. She must take care, waa inay ka taxadirtaa all his life, noloshiisoo dhan waa inay ka taxadirtaa. A wife xaasi must be ideal for her husband, xaasi waa in ninkeeda raalliyad ay u ahaataa, and confined to, waana inay ku ekaataa xaasi to her wifehood, xaasnimadeeda waa inay xaasi ku ekaataa. A wife xaasi must confined to, waa in ay ku ekaataa to her wifehood, xaasnimadeeda waa inay ku ekaataa. A wife xaasi must not, waajib kuma ahan against her husband, in ay ninkeeda ka hor imaato, let alone iskaba daa'e expostulating, inay ku afceliso iskaba daa'e xagga dhig weeye. Marka confinedu ku ekaansho weeye. Marka waxaan leenahay he had had a long and uncomfortable trip, safar dheer oon raaxo lahayn ayuu soo maray, for he had been confined to, sida uu ugu ekaaday the wooden box, sanduuqa alwaaxa, for over in ka badan 10 hours 10 saacadood. The man ninku was ordered, waxaa lagu amray to pay, inuu bixiyo 345 pounds, 345 pound oo lacagta sterling ingiriiska ah, for the cost of the trip, macnihii lacagtaasoo ku kacaysa macnihii safarka, the normal price, macnihii price-ka caadiga ama qiimaha caadiga ah of the ticket, ticket-kuna waxa weeye markaasi is 230 pounds, 230 pounds, calaamadu la yaaba la saaray. Macnuhu waxa weeye ninka kan maadaama si sharci darro ah oo macnihii ticket uusan goosanin, diyaaradana lagu raacayo 230 price-ka caadiga ah, isaga waxaa lagu qoray inuu bixiyo 345, isagoo safar raaxo lena aan soo gelin, ganaaxa looga dhigay. Sababtu waxay tahay ma uusan soo goosan wax tikida, wuuna ku soo dhuuntay. Expensive and uncomfortable, qaali iyo raaxo la'aan. When goortii plane dayuuraday from London, goortii dayuuraday London ka timaaday, arrived at, ay soo gaadhay Sydney Airport, airport Sydney, walkeri shaqaaluhu bigan waxay bilaabeen to unload, inay dejiyaan a number of wooden boxes, tira sanaadiiq alwaax ka samaysan, which contained clothing, kuwaasoo dhar ku jiray. No one could account, qofina ma uusan xisaabi karin, for the fact, xaqiiqda, that one of the boxes was extremely heavy, culayska sida saa'idka mid ka mid a sanaadiiqda uu cuslaa. It suddenly occurred, durba waxaa dhacday, to one of the workers, mid ka mid a shaqaalaha, to open, inuu furo of the box, sanduuqa, he was astonished, waa uu la amakaagay at what he found, wuxuu ka helay ama wuxuu kala kulmay. A man, nin ayaa, was lying in, waxa uu dhex yiilay in the box of the top of
pile of woolen goodies. Nin ayaa ma arkaysa sanduuqa dhex jiifay iyadoo ma arkaysa suufna uu dusha ka saar saaran yahay. He was so surprised, isaga nafsadiisu aad buu u yaabay at being discovered, sida macnihii loo arkay, that he did not even try to run away, xataa uusan isugu dayin inuu cararo. After kadib he was arrested, kadib markii la xiray, the man ninka admitted hiding, ninku wuxuu soo galay isagoo ku dhuumanaya in the box sanduuqa before the plane, kahor intaysan dayuuraddu left London, aysan London ka tegin ka soo tegin. He had had a long and uncomfortable trip, isagu safar dheer oo raaxo lahayn buu soo qaatay, for he had been confined to kaanshaha uu ku ekaaday the wooden box sanduuqa alwaaxa ka samaysan for over 10 hours, in ka badan 10 saacadood. The man ninka was ordered, waxaa lagu amray to bay inuu bixiyo 345 pound, 345 pound for the cost, taasoo ah inta qiimiga ku kacaysa ay tahay of the trip ee safarka, the normal price, qiimiga caadiga of the ticket ee ticketkuna markaa is waxa weeyaan 330 pounds. Comprehension and prices, fahan gaaban weeye. Answer ka jawaab this question, su'aalahan ka jawaab, not more than, waxaan ka badnayn kaga jawaab 70 words, 70 eray. Where xaggee ayaa did the plane dayuuraddu from ay ka timaaday London, dayuuraddii London ka timaaday xaggee ayay arrive ay timaaday. What did workers, maxay shaqaaluhu unload from ay ka dejin bilaabeen ama ay ka dejiyeen it dayuuradda? An ayaa isugu xiraysa jawaabta. Waxaanu leenahay the plane dayuuradda from London ee London ka timaaday arrived at, waxay timaaday Sydney Airport, airportka Sydney, and workers shaqaaluhuna unload began, waxay bilaabeen amaba workers shaqaaluhu unloaded, waxay ka dejiyeen wooden boxes, sanaadiiq ka samaysan, a number of wooden boxes, sanaadiiq, tira sanaadiiq oo alwaax ka samaysan ayay ka dejiyeen from it dayuuradda. Waxaanu leenahay jawaabtii oo kooban, the plane left from London arrived at Sydney Airport and the workers began, or the workers unloaded a number of wooden boxes from it. Labo, what did they contain? Maxay ka koobnaayeen? It contained clothing, dhar ayay ka koobnaayeen. Saddex, was one of the boxes, mid kamida sanaadiiqdaasi, extremely heavy, aad miyuu cuslaa, or not misamaya. What did a worker do? Muxuu nin shaqaaluhu sameeyey? So sidaa darteed ayaad isugu xiraysaa jawaabta. Waxaan leenahay one of the boxes, mid kamida sanaadiiqdu was extremely heavy, aad buu isagu u cuslaa weeye. So sidaa daraaddeed, it occurred, waxaa dhacday to one of the workers, mid kamida shaqaaluhu, to open it, inuu furo ayaa dhacday weeye. Jawaabtii oo kooban, one of the boxes was extremely heavy, and so it occurred to one of the workers to open it. Saddex, what did maxaa he isagu fine on uu ka helay top, dusha sare of a pile, uu jiifo of woolen goodies, alaabta suufka dushiisa muxuu ka helay? Waxaanu leenahay amaan nin ayaa was lying in the box, sanduuqa jiifay. Saas ayaad jawaabta ku koobi kartaa. Shan, was the man ninku arrested or not? Ninka ma la xiray? The man ninku was arrested, ninkii waa la xiray. Lix, had he travelled in the box, isagu ma sanduuqa ayuu ku soo safray from London or from Sydney? Macnihii sanduuqa safarka ninkaas uu macnihii ku dhex jiro ma London ayuu kaga soo tegay mise Sydney? Waxaan leenahay he isagu had travelled, waxa uu ka soo safray in the box sanduuqa from London, London ayuu kaga soo safray isagoo sanduuqa ku jira, tu wuxuuna yimaaday Sydney. Saasaad dhihi kartaa. How much, imisa ayaa did he isagu have to pay, ay noqotay inuu bixiyo? Waxaan leenahay he had to pay, waxaa ku waajibtay inuu bixiyo 345 pound, 345 pound. How much does an ordinary ticket cost, imisa ayuu ticketka caadiga uu ku kacayaa qiimiyan? Waxaanu leenahay the normal price, price ka caadiga waxaa weeye 230 pound, 230 pound. Composition culin weeye, rewrite dib u qor baalguri the following sentence, jumladaha soo socda using adigoo isticmaalaya the joining words, erayada waxaa laisugu xirayo in brackets ee qoyseen ku jira. Kow, the man ninka had an uncomfortable trip, ninku safar dheer oo aan raaxo lahayn buu soo galay. He was isagu very hungry, aadna u gaajaysnaa, not only but as well ayaa jawaabta la doonayaa in laisugu xiro. The man ninku not only had an uncomfortable trip, war ninku safar
aan raaxo lahayn oo keliya sooma uusan gelinay but laakiin he was very hungry as well. Si fiican waa u gaajaysanaa. Jawaabtii oo kooban, the man had not had the man not only had had an uncomfortable trip but he was very hungry as well. Labo, he isagu had not eaten ma uusan cunin anything waxba ma uusan cunin for 13 hours 13 saacadood waxba ma uusan cunin. He had not drunk isagu ma uusan cabin anything waxba for 13 hours 13 saacadood. Neither iyo nor ayaa la doonayaa in lasugu xiro. Waxaanu leenahay he isagu had neither he isagu had neither eaten anything waxba ma uusan cunin for 13 hours 13 saacadood nor iskaba daa'ee drank anything inuu cabo. 3. Woolen goodies alaabta suufka ah cannot be eaten lama cuni karo. At least ugu yaraan they are soft. Ugu yaraan waa iska jilicsan iyagu kaliya. The man ninku had had a few hours sleep. Saacado yar ayuu seexday. But iyo so sidaa darteed iyo laakiin aan la rabaa in lasugu xiro. Waxaan leenahay woolen goodies alaabta suufka ah cannot be eaten ma cuntanto oo lama cuni karo. At least ugu yaraan they are soft. Woolen goodies alaabta suufka cannot be eaten alaabta suufka lama cuni karo but laakiinse at least ugu yaraan they are soft iyagu way jilicsan yihiin. So sidaa darteed the man ninku had had a few hours saacado yar ayuu sleep u qaatay chief ama u hurday. Marka waxaan wala jawaabto gaaban woolen goodies cannot be eaten but at least they are soft. So, the man had had a few hours sleep. Okay, letter writing warqad sida loo qoro. Write qor baa lagu yiri your home address. Addresska gurigaaga qor ama ciwaanka gurigaaga qor and the date iyo taariikhda in the way wadadii they would appear ay uga muuqan lahaayeen in a letter warqad to a friend adoo u diraya saaxiib who lives abroad ee dibadda ku nool. Write qor baa lagu yiri the addresska of a friend ee saaxiib who lives abroad kaasoo dibadda ku nool in the way wadadii it would appear ay uga muuqan lahayd in a letter warqad to you adiga kugu socota. Soo rog warqadda waayahay key structures waxa weeye furayaasha dhismooyinka. Verbs ficilada followed by a raaca to at for and with compare. We cannot put to ma dhigi karnaa lagu yiri we cannot put ma dhigi karno to iyo at ma dhigi karno iyo for and with after certain verbs xoogaa ficilo qaara waa compound preposition. Compare is barbar dhig baa lagu yiri I saw one arkay Tom one arkay yesterday shalay. I shall see one arki doonaa to the dinner. I shall see one arki doonaa to the dinner tonight to the dinner. I shall see anigu waan ku arki doonaa to the dinner cashada tonight caw. I shall prepare it macnihii waan diyaarin doonaa ayay ka dhigantaa markaas. C use isticmaal this list can isticmaal for reference tixraac ahaan ayaad u isticmaalaysaa baa lagu yiri. To accustomed macnihii liiska kan ayaad adigu raacaysaa. Accustom waxa weeye alaaba ama caadiyeysasho. Amount cadada abiil codsashada ama ambiil ay dhahan soomaalida qaar. Apply gelgelinta for ay qaadataa. Attach soo qaadid ama waxaad macnihii soo koobiyeysid. Attend ka qayb gelid. Belong lahaanshaha. Challenge daaxurinta ama halganka. Compare is barbardhiga. With ayaad mararka qaar sii kartaa tuna way qaadataa baa lagu yiri. Akarka dhicidda erega ah prefer waxa weeye doorbidid. Erega ah against ayaa sii kartaa reply ka jawaabid. Respond waxa weeye iyaduna ka jawaabid weeye sidoo kale. Waxaanu leenahay submit eregan macnihii submit ku buuxin waa la dhihi karaa. Sidoo kalena macno kale waa uu yeelan karaa submit. Waxaanu leenahay surrender waa isdhiibidda. Erega surrender waxaa lagu macneeyaa isdhiibid ayaa lagu macneeyaa.
yald mar waxa weeye yool ayaa lagu macneeyaa mararka qaar, macno kalena dabcan waa uu leeyahay. Ereyga yald mar waxaa lagu macneeyaa, haddaan dib ugu noqonno xitaa, horta haddaan dib ugu noqonno wuxuu qaadanayaa tu isaga, taan aan ka boodayaa aan dhihi lahaa. Taan waxa weeye milicsasho waa la dhihi karaa, ama jaleecid, had walba sidaad af soomaaliga u taqaano. Akastam waa ficil, mararka qaarna waxa weeye alaabo waa lagu macneeya, laakiin edia baa lagu dari karaa marka baasti laga dhigaayo. Yald macnihiisu waxa weeye bacramin ayaa la dhihi karaa isagu. At kuwa qaata ama yusma weelada weeye, bay waa la raaciyaa, raif imaanshah weeye, in waa la raaciyaa. Astonish waxa weeye la yaabida ama kaaga, bay waa la raaci karaa, iyo at labadaba exclaim waa sheegashada. Gaalans waxa weeye jaleecid weeye isaga eragaasi. Waxaad saas saad aad u jaleecatid weeye gaalans ama jaleecid weeye, gaas qiyaasid weeye. Nok ereyga nok waa gargaraacid, sidiisaba nok waxaa lagu macneeya gargaraacid weeye. Luuk fiirinta weeye, point tilmaanta weeye, shok shok gelinta ama argagax gelinta weeye. Stayer inda taagidda ayaa la yidhaahdaa. Surprise waxa weeye ka yaabin ama yaabinta ayaa la yidhaahdaa. Wonder la yaabid weeye. About ayaa la raaci karaa work shaqadii. On iyo at labada waa lagu daraa, laakiin ergan submit haddaan dib ugu noqono. Sidoo kale isdhiibid, xukuumad aada isu dhiibtana waa lagu macneyn karaa. Haddaan u noqono kuwa foorta qaadanaya, account waxa weeye tira ku darid ama tirinta, aaska weydiinta, acta jelida, apologize waxa weeye ka tacsiyadaynta, blame waxa weeye canaanashada, back waxa weeye tuugsashada, call baaqida ama wicida, charge waxa weeye maxkamadayn ama dacwad saarida ama xitaa lacag ku qorid, exchange waxa weeye weydaarsasho ama isdhaafsasho, hope waa rajada, look waxa weeye eegida, mistake waxa weeye qaladka, moan waxa weeye baroor diiqda, bay waa bixinta, prepare diyaarinta, provide ku mashquulida, siege raadinta, tanka mahadcelinta, void codaynta, wait sugidda. Sidoo kale d with kuwa qaata, agree ku raacid ama raacid, begin bilaabid, communicate xiriirin, compare isbarbardhig, complete dhamays, compete weeye tartamid ama baratamid, againstna waa lagu dari karaa. Comply ereygaasi waxa weeye gelgelin, mararka qaar waa lagu macneeyaa, laakiin macno kalu leeyahay isaguna. Comply macnihiisu kale waxa weeye codsasho weeye, ama xukumid ama rabitaan, intaba waa la dhihi karaa. Confuse waxa weeye wareerin, ereyga confuse waa wareerin, confusion ayuu ka yimaaday, hadda waa ficil confuse. Saasi aan u wada macnihi garanno. Ereyga contrast mucaaradid ayaa lagu macneeyaa, amaba xoojin, intaba waa lagu macneyn karaa. Adiga waxa weeye mararka qaarna wuxuu noqon karaa sib walaal. Waa lagu macneeyaa. Sidoo kale ereyga kale kuub waxa weeye afgembin weeye. Correspond waa soo tabinta. Correspond ereygaasi idaacadaha ayaa xitaa sidaan aaminsanahay isticmaala inta badan. Correspondent ayuu ka yimaaday, oo ninka wariyaha meel markuu kasoo hadlayo oo macnihii our correspondent wariyaheeni noocaasi ayaa warkan noo soo diray oo kale. Markay wariyaashu leeyihiin
ergan digest mar wuxuu noqonayaa labalabayn mar wuxuu noqonayaa wax lagugu tijaabiy ama tijaabo gelin ayuu noqonaya. Erayga kale ah quarrel wuxuu sorry finish waa dhamaynta, help waa caawinta, in way qaadan karaan, interfere waxa way faragelinta. Erayga kale ah mix waxa way qasid ayaa loo isticmaalaa. Erayga mix ah waxa way mixer oo kale waa waxa codka isku qasaaya fanaaniinta isticmaalaan. Mix waxa way isku qasid weeye. Erayga kan ah occupy waa macnihii ka howlgelid ama mashquulid, party xisbi ama qayb ama qaybin, please ku faraxsanaan ama qanacsanaan, qancin waa loo isticmaalaa. Quarrel waa murmida, about ay qaadata reason sabab, satisfy waxa way qancin satisfied past weeye. Tretan waa hanjabaad waayahay ardada qiimiga iyo qaayaha lahow. Waxaan rajaynayaa bal 10:46 annagoo ku guda jirna intaanu dabayaaqada gaarin exercise. Waayahay ardada qiimiga iyo qaayaha lahow. Waxaan rajaynayaa bal 10:46 annagoo ku guda jirna intaanu dabayaaqada gaarin exercise baanu geli doonaa sida aan rajaynayo. Waxaan rajaynayaa in eray aan ka booday, erayna qalad aan u fasiray, eraygaas waxaa wajiyu ay ku kala qaato ilaa nafta la isu dhiibayo laysma siine. Waayahay ardada qiimiga iyo qaayaha lahow. Waxaan rajaynayaa waayahay ardada qiimiga iyo qaayaha lahow. Waxaan rajaynayaa in eray aan ka booday, erayna qalad aan u fasiray, eraygaas waxaa weeye erayga loo yaqaano qaladka aan u fasiray coop. Anigu waxaan macnihii indhahaygaa dawaqmay, malaha coop ma ahane, macnihi coop ayaa meesha u qoran, waa erayga with la shaqeeya, agree iyo with iyo communicate iyo compare iyo to macnihi compete iyo again macnihi comply iyo confuse iyo contrast iyo cope. Macnihi cope aniga kuube ila noqoto way su qoraal dhoweyeen ku oo afgembig ah, afgembi ma ahan, waa cope wax ka qabasho weeye. Waxaan rajaynayaa inaan ka booday, ma garanayo laakiin confess, erayga confess ah inaan ka booday ayaan rajaynayaa. Confess eraygaasi macnihiisu waa burburin, macnihi caqiidadaada marka la burburiyo iyo wixii lamidka. Si kastoo ay tahay ardayga waxaan u gudbaynaa layliga, ayaan u gudbaynaa walow layliga uu adag yahay, laakiin haddana waanu dardaraynaa insha allah. Halkan waxaa fadhiya macalin aadan ingiriis baa idin fadhiya, wixii aan qaldana idinkaa saxaya. Exercises layliyo weeye, point out tilmaan baa lagu yiri verbs ficilada in the passage ee qormada ku jira, which kuwa oo are followed raacaya by raacaya to raacaya at raacaya or ama for. Macnihii ficilada raacaya preposition-adaasi tilmaan baa lagu yiri point out tilmaan. Verbs ficilada in the passage qormada ku jira which are kuwaaso followed by ee raacaya to at iyo or ama for. Sablay gelgeli baa lagu yiri the missing word is erayada la la'yahay gelgeli to waxaad macnihii ee ah to at for and with geli baa lagu yiri without referring to adoona tix raacayn the above list is liiska kore as far as possible inta macquulka iska dhaaf hatix raacin gelgeli. Sablay gelgeli baa lagu yiri the missing word is erayada la la'yahay ee ah to at for and with without referring adoona waxba tixraac ku samayn the above list is liiska kore
as far as possible inta suurta galka ah ama suura galka ah. Ko I anigu don't agree anigu ma raaco dash dash maxaanu gelinaa meeshaas you adiga adiga kugu ma raacan rabna meeshaas waxaanu gelinaynaa with baanu gelinaynaa I don't agree with you aniga adiga kugu ma raacayo number 2 she iyadu preferred waxay door biday maxay door biday maxaanu gelinaa dash dash meesha banaan tu baanu gelinaynaa she iyadu preferred waxay door biday to wait in a isukto wait nafsadeedi meel baa u banaan dash dash maxaanu gelinaa meesha banaan waxaanu gelinaynaa for ayaanu gelinaynaa hadaan doonana on baan geli karnaa waxaanu leenaa she prepared iyadu way diyaarisay to waxay diyaarisay wait for him in a isaga sukto ama wait on him ama in a isaga sukto we anagu have been corresponding waxaanu war soo tabinaynay dash dash mesh banan each other midba midkiisa kale waxaan war isu soo tabinaynay for years sanooyin fara badan marka mesh banan waxaan u gelin karnaa mesh banan waxaan u gelin karnaa with we have been preparing corresponding for we have been corresponding with each other waxaan warka isu soo tabinaynay anagu midba midkiisa kale eh for years sanooyin fara badan number 4 how do you sidee baad adigu account aad u xisaabisaa dash dash this tani maxaanu gelinaa meesha banaan mudanayaal iyo barwooyin waxaanu gelin karnaa this for how do you account for this tani sidee baad u xisaabi kadhaa macnaheedu sidee u xisaabtaa number 5 do you adigu object miyaad ka soo horjeedaa ama miyaad ka soo horka jeedaa object ka soo horjeedid way dash dash meesha banaan ma smoking sigaar cabidaydi markaasi maxaanu gelinaa erayga object ah object marna waxa weeye macna fara badan buu yeelanaya kasal gaarid uu noqonayaa mar wuxuu noqonayaa ma arkayse ka soo horjeedid mar wuxuu noqonayaa uu badan yahay si kastoo ay tahay laakiin anagu waxaan rabnaa macnaha waxaan baarsanayaa object wuxuu qaadanayaa to ama against waxaanu leenahay marka meesha banaan against iyo to meeshaan doona aan gelinaa against to kasii xoog badane waxaan leenahay do you adigu object against miyaad ka soo horjeedaa my smoking cigar cabidaydi number 6 I am anigu surprised dash dash you adaan kula yaaba ama kula yaabanahay si kastoo ay tahay meesha banaan geli at I am anigu surprised at you adiga ayaan kula yaabanahay sidaasay ku saxan tahay 7 you adigu must waxaa kugu waajib reply inaad ka jawaabtid maxaanu gelinaa meesha banaan his letter warqadiisi inaad ka jawaabtid ayaa adiga kugu waajib ah on iyo to labada way qaadataa reply waxaanu leenahay marka you adigu must reply waa inaad uga jawaabtaa on his letter waraaqdiisa waa inaad jawaab ku siisaa number 8 he isagu has something wuxuu leeyahay important oo muhiim ah business macnihi he has some important business macnihi ganacsi muhiim ah ganacsi yar oo muhiim ah ayuu leeyahay to attend inuu ka qayb galo maxaan gelinaa meesha banaan dash dash to ayaan gelinaynaa 9 do you adigu mean ma waxaad ula jeedaa to say inaad leedahay you exchange chat inaad weydaarsatay ama aad dhaafsatay that lovely car baabuurkaasi macnihi quruxda badan inaad dhaafsatay dash dash this kani baabuurka quruxda badan inaad kani dhaafsatay miyaad ula jeedaa marka meesha banaan waxaanu gelinaynaa for exchange for bay qaadanaysa hadda kasii soco number 10 has it occurred ma dhacday you adiga ma kugu dhacday that she must have arrived in iyadu ahayd inay timaado dash dash london airport airport london maxaanu gelinaa meesha ah akartu ayay qaadataa waxaanu leenahay has it occurred ma dhacday to you adiga ma kugu dhacday that she must have arrived in ay ahayd inay timaado at london airport ayaan leenahay airport london by now hadda 11 I anigu was shocked maxaanu gelinaa meesha banaan at I anigu was shocked at anigu waxaan la macnihi dawaqay his indifference macnihi aradiisa gadiisan ama qaabkiisa gadiisan 12 you adigu must waxaa kugu waajiba comply inaad codsato comply macna fara badan buu leeyahay sidaan hore u sheegay gelgelin macnihi uu noqonayaa cabasho uu noqonayaa xukuumad rabitaan codsasho all intaba uu isku yahay marka si kastoo ay tahay comply wuxuu qaadanayaa with you adigu must comply with waa inaad macnihi codsataa weeye the rules sharciyada of the game ee ciyaarta
سدح يطبن بور ماري ألا قبل ماري مسكين تاء شيء يدو هاس وحيلا ذا so much to cope وح بدن أي سميسا أي لذا هاي with أي الجلينا ماشة بنان لمبر أفر يطبن please فلان don't mention هالشيءين أما حسين وي هحسين مركب كمبلاي وحق mention وحق هذا نيسا تو سما هاي ماشة بنان تو أيان جلينين مركب وحنا لنا هاي you أدوغو وعن لنا please فلان don't mention هالشيءين أو هحسين وي هالشيءين it arintaas with my husband macnii ninkayga arintaas ha ku sheegin macnii magaciisa ha gaarin ninkaygi magaciigu macnii magaca ninkaygu waxba ha sheegin but laakiin I anigu bayad ana aniga ayaa bixiyay weeye 10 pound 17 pound dash dash this hat koofiyadan ka bixiyay macnii for this hat aan leedahay koofiyadan 10-keeda pound ana ka bixiyay ninkayga magaciisa ha gaarin naag haday kula jirto macnii muhiim baa tahay haday ku taageersan tahay weeye 15 ilaahu una hanaga soo horkeenina la yiraahdo waayo haday ku jiclaatana waxa weey ilaah macni haday ku jiclaatana waa dhib saaid ay ku jiclaatan dhilaha haday ku nacdana waa dhib marka waxa wanaagsan inay ku jicashahay mar walba laakiin jacaylka uu san noqon mid diyeegalis ah 15 she iyadu was quite unprepared macni iyadu quite yara unprepared uma diyaarsanayn prepare diyaarin somayn unprepared wadid she was quite unprepared for anlen iyadu macni xogo uma diyaarsanayn the news worker dabcan waa wariye malah 16 don't blame ha canaanan me aniga haya canaanan dash dash the accident shilka don't blame me for the accident alleed haya ugu canaanan shilka 17 I anigu am disgusted waxaan ku labalabooday dash dash maxaan ku labalabooday your behavior dabeecadaada ama dhaqankaaga meesha banana waxaan u leenahay I am disgusted with anigu waxaan ku labalabooday your behavior dabcigaaga okay 18 you adigu forget what helmaantay to thank inaad umahad celiso antajan ee dajan dash dash her present hadiyadeeda meesha banana maxaan leenahay waad ilowday inaad uga mahad celiso ee dajan for her present macnaheeda hadiyadeeda ama abaalmarinteeda 19 it is rude waa madax adayg to stare in lagu indha taago people dadka in indhaha lagu taago macnihii madax adaygay ka mid tahay at ayaan gelinaynaa marka it's rude to stare at people in dadka indhaha lagu taagtaago madax adayg wey indha toxtoxan looma baahna 20 I am not satisfied aniga kuma qanacsani satisfy maxay noqonaysaa your work shaqadaada with waad sii kartaa waxaadna sii kartaa by waad sii kartaa satisfy waxaa leedahay I am not satisfied with your work anigu shaqadaada kuma macnihii faraxsani wey kuma qanacsani 20 his debt deynkiisu now hadda amountis wuxuu xambaarsan yahay oo macnihii kor ka jirta waa ribe ee malaha 100 pound ball pound si kastoo ay tahay meesha banaan tuu baan gelinaynaa his debt macnihii deynkiisi now hadda amountis wuxuu xambaarsan yahay riba gaaraysa 100 pound 22 mix qasba lagu yiri waxaad qastaa the content is waxa ku jira of this packet baakadatan waxa ku jira qas dash dash a little water beer isugu qas meesha banaan with bad gelinaysa marka waxaad leedahay mix ku qas the content is of this packet baakadan waxa ku jira waxaad with isugu qastaa a little water beer 23 ama 23 I anigu knocked waan gargaraacay the door albaabka maxaan gelinaa I knocked at the door anigu albaabkan gargaraacay way 24 whom waayo ayo ayaa wa ayo waayo does this book book can belong iskale maxaan gelinaa meesha banaan to belong to iskale way 25 I anigu reasoned waan sababeeyay meesha banaan him with angelina I reasoned with him isaga ay waan u sababeeyay but laakiin he would not listen me anima i dhageysanay to ayaan gelinay he would not listen to me ima dhageysanay isagu 26 she iyadu a customer waxay caadiyeysatay dash dash living ku noolaanshaha in convert raaxada macna raaxay inay ku noolaatay caadiyeysatay waxaan u leenahay meesha banan she iyadu a customer waxay caadiyeysatay to living in comfort inay raaxo ku noolaato wariyaha miyaan qaldanahay mise waan saxanahay hadalka soo isma saarna waxay caadiyeysatay inay ku dhalaato raaxo samayn kasii soco she iyadu he'll never marraba part qayb kama ahaan doonto her precious possession is
بوسس كده أما جاقوين كده مهم كاقايب كما أهان دونتو ماشا بنان محانو قلينا ويث عيانو قلينا مرير كونفور قلبات باق قبردو جاقوين كده قايب كما أهات ما بقاعدة طبا she'll never part يدو قايب كما أهات with her possession precious possession معني جاقوين كده أما بوسس كده قاليقة أه تدوي لاتن at what time waqtiga ayaa will you adigu call me id ii yari doonta ama aad ii wici doonta meesha banan maxaanu gelinaa waxaanu leenahay at what time will you call for me waqtigee baad ii wici doonta 82 the spy jaajuusku surrendered uu is dhibay him isagu dash dash meesha banan maxaanu gelinaa tu wuxuu isu dhibay baan leenahay the enemy cadawga an was condemned waxaana lagu dhaleeceeyay ama lagu soo oogay ba dhee to death dhimasho ayaa lagu eeday 29 Geri, I have anugu looked look marna at way qaadata u fiirso fiirin way marka at ay qaadato laakin hadda for ay qaadanaysa for markay qaadato waxay noqonaysa raadin bay noqonaysa I have looked for baan leena meesha banaan anugu waan raadsay it shaygaasi everywhere meelul bank raadiye bad laakiinse I can't find it meheli karaayo sodon I'll see anugu waan arki doonaa ayaad hadda ku muuqata soomaan the cooking tonight karinta ama buskudka inta waa lagu macnay cooking laakiin si kasto ay tahay meesha banaan waxaan gelinaa meesha banaan waxaan gelinaynaa tu markaas macnihii uu isbedelaya si tu wuxuu noqonayaa diyaarin markaas waxa weeye waxaad leedahay ayl anigu si tu waan diyaarin doona the cooking karinta ama buskudka tonight caaw 30 ay anigu must apologize waxa igu waajiba inaan ka raali gareeyo ama aan ka tacsiyadeeyo maxay keeping you wadashada aad sii wadateen waiting sugidda macnii inaan aniga isugteen wey markaasi meesha banaan maxay noqonaysaa for I anigu must apologize for waa inaan ka tacsiyadeeyaa keeping you waiting for macnii keeping you waiting macnii sugitaanka aad sugteen 20 the class fasalku failed wuxuu ku guuldareystay to respond inuu ka jawaabo respond maxay qaadataa respond meesha banaan waxay qaadanaysaa to the class fasalku failed wuxuu ku guuldareystay to respond to in uu ka jawaabo the teacher's new methods xujooyinka ama ma arkayse agaasinka macallinka ee cusub agaasimaadka ama xujooyinka macnii macallinka ee cusub ciqalada cusub 33 he isagu taned uu jaleecay weeye to ayaa qaadanaysaa taasi he isagu taani tu wuxuu u jaleecay mi anigu isoo jaleecay for help caawin even xitaa after I had quarreled kadib markii aan murmay meesha banaan maxaan gelinaa with him isaga aan la murmay wey kadib markaan la murmay isoo jaleecay wey 40 like Macbeth ninka la yiraahdo I hope anigu waan rajaynaya dash dash something better wax fiican aan u rajaynaya for baan gelinayna I hope for waxaan u rajaynaya something better wax fiican okay waxaanu leenahay 5 iyo 30 wey please fadlan apply buux buuxi wey qabo hawsha apply waxay qaadanaysaa to apply to macnii wad wey the secretary xogayaha u buux buuxi for information warbixinta 6 iyo 30 there was waxaa jiray annoyed ogeysiis baa jiray ogeysiiskaasoo attached kaasoo lasoo koobiyeeyey ama lasoo minguuriyey af soomaaligu waa minguurin to ogeysiiskaasoo lasoo minguuriyey loso minguriyay the parcel qamdiga ama shandada 37 just hadda gas qiyaas dash dash meelaha banaan maxaan gelinaa at just hadda gas qiyaas at waxaad qiyaastaa the price qiimiga ama qiimaha of this carpet roga kan ama jildiga kan rog kan dhulka la dhigo ama jildiga buugaagta ama kutubada weel la yiraahdo carpet 38 how long intee in leg ayaa have you been walking adigu aad ka shaqeynaysay dash dash this exercise layligan meesha banaan maxaan gelinaa at how long have you been working at this exercise intee in le'eg baad ka shaqeynaysay layliga kan 39 the concert riwaayaddu began waxay bilaabatay dash dash meelaha banaan maxaan gelinaa with the concert riwaayaddu began with waxay ku bilaabatay a piece qayb bay ka bilaabatay ay ku bilaabatay weeye by qaybtaasoo ah an unknown composer curiye ama abwaan aan la garanaynin curintiisa qayb ka mid ay ku bilaabatay 40 how much intee in la eg baa did they iyagu charge you ay kugu soo oogeen for that taasi awgeed
expensive and uncomfortable. When a plane from London arrived at Sydney Airport, workers began to unload a number of wooden boxes which contained clothing. No one could account for the fact that one of the boxes was extremely heavy. It suddenly occurred to one of the workers to open up the box. He was astonished at what he found. A man was lying in the box on top of a pile of woolen goods. He was so surprised at being discovered that he did not even try to run away. After he was arrested, the man admitted hiding in the box before the plane left London. He added, a long and unconvertible trip, for he had been confined to the wooden box for over 10 hours. The man was ordered to pay £345 for the cost of the trip. The normal price of the of a ticket is £230. Ardada qiimiga ee qaya wax dheerow dunida meel walba aad kaga sugan tihiin. Halka kan waxa inoogu dhamaaday casharkii 64aad Buga Practice and Progress Unit kalabad kaso iwan kisu yahay ama aha. Expensive and uncomfortable. Mudana yaal iya marwoyin. Bani Adam Bale yahay Rabbul Izza o quda ayaar damaystiran. Waxba anu qaldi karna. Sidaasi awgeet, waxa anu qaladnay. Shaydaan xaggi say ka ahatay. Waxa anu saxnayna Rabbul Izza ayaa ku mahatsan. Azizka, aadilka ah, amaanta badan. E marwalba. An laga marmin mudanayaal iyo marwooyin ardada qiimiga ee qaya alaho lab iyo dhadig meel walba aad joogtaan shanta qaaradood dunida dacladeeda haddaad u baahan tihiin sharaxaada buuga kan oo sharaxan isagoo af Soomaaliga labadiisa lahanjadood ee ugu waaweyn mayga iyo maxaaga ku fasiran CD ahaan ama cod ahaan qaab walba aan kugu soo gaadhsiin karno annagoo ballan qaadayna inaan kugu soo gaadhsiino mi iyo magaalo degmo iyo gobol iyo caasimad meel walba aad ku sugan tahay waxaad nagula soo xiriiri kartaa emailka addresskiisa uu yahay adam.increase@hotmail.com amaba macalinka lugeeya @hotmail.com oo af Soomaaliga loo qoraa maadan luflufate@hotmail.com isla markii fariintaadu ayna soo gaadho waxaanu rajaynaynaa inaan ku tilmaanno ama aan ku siino information ama warbixin sheegaysa meeshii aad ka heli lahayd buugga isaga oo fasiran mudanayaal iyo marwooyin saqiir iyo kibiirkiini kiini ugu yarkiini ugu caqliga yarkiini ugu caqliga badan annagoo ku rajayn dhamaantiin inaad tiin macquul tala kasto aad ina soo siisan waxaanu diyaar u nahay in aan qaadano iyadoo ku dhisan si asluubaysan sidoo kale waxaanu diyaar u nahay in fikradiini aan qaadano in qaladkii aan anagu sameyno haddaad aragtaan aad nasixi ka dhaan maxaa yeelay waxbarashada waa loo weynaadaa ee lagama weynaado anagu bani aadam baanu nahay kamana weynin weligaan haddaad aragto qof waxbarasho ka weyn ama sixitaan hadduu wax qalday in la saxa ka weyn ma ahan qof aqoontiisu dhammaystiran tahay ama hadduu aqoon leeyahayna kibriya baa ku jira kibirkana ilaahay garbasaarkiisii weeye annaga iskamalihin aadamo waxaan nahaysan ku neefla ah oo neef naga timaada isla markaasna wasaq naga imaata isla markaasna wasaq nalaga abuuray aakhirkana aan u dhamaan doono dhul oo markaasi marti aan u noqon doono aboor nalaasta dabadeedna dibna loo soo saaro qarniye kadib iyo ilaahay intuu og yahay qiyaamaha iyo xisaabteena mudanayaal iyo marwooyin anigu haddii aad igu yeedhaan xitaa aadan way ii fiican tahay macallinka xataa haddaa iga daysaan aad bay ugu sharaf badan tahay maxaa yeelay waxaan aaminsanahay macallima xataa inaanan gaadhin ma garanaysaa marka si kastoo ay tahay taladiina waa muhiim aragtidiinu wixii aad ka qabtaan wixii aan ku qaldannahay nasaxa inta aad inasixi ka dhaan waxaanu saxnana macnihii waa mahadsantahay xataana dhihina haddaad doontaan laakiin uun ka faa'iidaysta maxaa yeelay hal eray oo aad barato ayaa ka muhiimsan wax walba macnihii wax la'aan ingiriisigana wuxuu yidhaahdaa half a loaf is better than none macnaheedu uu yahay half a loaf jab muufa ah waa meesha ugu liidata dogow isbeeradan waxay ka wanaagsan tahay danan wax la'aan macnihii wax yar wax la'aan bay dhaantaa marka soomaalidu ay leedahay weeye si kastoo ay tahay
مدن يال يمروين أدونك أن أقولش قيسنا سيدي إن أينن وليجن كتجين أكله آخرنا أن أقولش قيسنا سيدي إن أينن دقيقة كم قاين أكله مرول بنا مانك أنكو هينو إن آخرة أن أصعد على دون جوري قدبت أنا ويا آخرية هاي إسلام ركان اللب هي إن أن قروح سنة آخره أو أهجوري قدبتها إلهي نو حنكر شيءنا ينو آخرة نو قروحيو إلهي جوري في عنا جندا نجود جو بلا عذاب أن جانا نجيب أرق أدون كنا ونس سقرا أموره ما دام سبنا آخر كنا هاتن أمو قنا يصير علماء الدين تكحل در الله قد وقلا عتل ما من مدن يال يمروي نفتي دي نفتي نوحانو دردار ميا ربي كعبسي كمحايا لي دمانتي نوحانو كودة جرنا صفك دير إيه غريدة ورنكي إسرائيل أيانا إنو قصو مقان دقيقة والبانا لقران مايا وقتيك أو نهليلي دونو وحانو ناي علوير رؤو دبتشوغو وقادنا مشكحكو هاينتا عبسي دا اللي واتلابة دا كوباد إيه البحني مدا عمل كان إلهي درتي أقوى محايا لي ميتك هادو عمل فليسا درادي إيه بو أركيا صحيدنا بطسو صفرك وو ديري هاي حمول كان إسكيري كابد الله فولي دونا ميت أدك وياني مركلة إيه مركلة مدن ياش قيمي إيه قايا وحديرو ميل والبو آد نجا مقليسان أما آد نجا لسعوتان دوني دا علدي دا أما دافاة أدونك وحانو إسكتغينا عشركا كان عشركا حيقا كهور إنتانو كقارينو هدينا لك على قاطو إلا النفط اللي سو ديبي اللي اسمه سيني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحانا إنو بلانا إنو كوكول أنو عشر كان عشر كحيقا كهور هدينا لك على قاطو جنة الفردوس فردوس مدن هيال إيه مروهين فردوس